السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله شرف طبضا فرحت بأن يدير هالشيء. قبل أن واحد تري أدونك هو يضيبان وقول نبع هاي وواحد يقول ردي قال ما حارانا بل قبل دبين قصة ذا أي نقص وقاعدنا نامو قال كان هو يدو تي حرمة قوني ده الله هيد ميانة هاي تي رسولك عليه الصلاة والسلام ويريم ثم أمك ميانة هاي ميانة هاي انتي الجنة تحت الأقدام أمهات إيشنا ذا اللي بدأ ذا اللقودة تحت هالي هو يهو تي فضائل كا ديرات كا ميانة هاي وقف لنعا قف كأدون كأوقو كرامة إيا شرفت بضان هو يهو ميانة هاي قف كأوقو قرحت بضان ميانة هاي قف كاللوقو تشعيل يهي ميانة هاي تعيل كدوني ذا دوليا اللوردان هو يهو أيو دول سارين يهي كيالا دبتا يقف كستو الدنيا ذا تقدر نولي شعيل كوجوه هنا وقباميان وكيف هو يدا هين أدبه هو يدي كرامة الله هين أيه قبر داني تري أدون كهو يدا يبان وجو نعمة هين وكلمة حرا أيه يقول صوبت قصة هذا واحد كوب لعب ميساع وينو شيكتين واحد تري وحنو بحويلان ولا شيكاي سنو وينو جوريا مستقبل كردون إني ويل كاس أيه مركز أنو راعي بيتري مال حفلة حفلة دو waa meel markaa lagu soo bandhigayay bandhig ayaanu raacay bay tiri waa raagnay sheekadeena wada sheekaysanaynay iyo xafladii ayaa waqti badan naga cunay markaa gurigii ayaan xilli habeen aan imi bay tiri oo markaa habeenku kala baran yahay albaabka markaa soo wacay inaan ka ila socdaa gaari buu watay gurigu wuu keenay guriga hortiisii ugu dajiyay gaarigii oo guriga hortiisa taagan ayaa hooyaday albaabkayga furtay bay tiri kadib waxay ugu tiri bay tiri gaarigan baad ka degtay albaabkaygu soo xidhay waxay tiri ninka kula socday ee habeenka oo kala baran ku dajiyay raac albaabkiina way iga xidhatay aniga ii soo gali maysa gurigeedii bay iska gashay way iska seexatay albaabkii waa garaacay gurigii baan kaag tagi waayay ninkiina inuu cidla igaga taga ayuu diiday bay tiri oo markaa maadaama xilli dambe ay tahay inay dhibaato isoo gaadho ayuu ka baqay markii dambe wuxuu go'aan ku gaaray inuu gaarigii uu ugu yidhaahdo cid baan ku geynayaa ama guri baan ku geynayaa ama adigu guri ehelkiina aan ku geeyo sheeg markaa gaarigii baan soo raacnay bay tiri waanu israacnay markii aanu noqonnay sidii aanu marba guri u raadinay inay xilli dambe noqotay markaa gaarigii baan ku dhex jirnay muddo badan gaarigii ayaa qalad ka dhex dhacay bay tiri oo isaga iyo anigu uu shaydaanku naga faa'iidaysto xumaanaanu ku dhex samaynay halkiibuu ninkii ugu bigra jabiyey halkiibuu markaa xumaanii ugu sameeyey maalinnimadii markii dambe oo markaa waagiiskuu kaaya baryey ayaa guri saaxiibada ayaa uu keenay bay tiri ninkii waanu kala xumaanay aniguna waa nacay isaguna wuu nacay laakiin waxaan waayay bay tiri gabadhnimadaydii hooyadeena markii dambe waa heshiinay laakiin dhibta i qabsatay waxa weeyaan markaa albaabka ay diidayna xumaanta ku dhacay markaa hooyaday ma jeclaysta bay tiri maadaama oo markastaan isku canaanto dhibtii soo gaadhay markaana ay sabab u ahayd iyadu haddaan albaabka iga celin lahayn aanan arrintan galeen bay tiri waxay iminka igu daran bay tiri arrintii waa waalid oo hooyaday waan isku dayaa inaan xumaan tusin laakiin ma jecli bay tiri hooyaday waxaan aada uga warwaraa bay tiri in ninka i guursadaa uu ogaaday inay xumaan iga dhacday oo noloshayda oo dhan waan ka warwaraa inaan markaa mustaqbal yeelan waayo in lay guursan waayo sidoo kale ragga iskuma haleeyo oo nin kastaaba inuu xumaynayo ayaan u malaynayaa oo shukaansi iyo sheeko nin kama furo kay guursadanana ceebigaga horeysan u malaynaya markaa noloshayda oo dhan cidhiidhi baan dareemaa waan isla hadlaa waa isku buuqaa waa walwalsanahay taasna markasta waxaan isilaha haddaani hooyada habeenkaa ku celin lahayn waxaasoo dhiba kumaad dhacdeen oo ninkaa muddo badan baanu wada sheekaysanaynay bay tiri inta aanu wada sheekaysanaynay xumaanta intaa leeg marna igumu samayn lahayn se laakiin fursadda aadka u weyn
ee uu helay ayaa sababay tilmaamaysa. Haddaba waxay tiri talaan idinka baahanahay waxaan arkay ninkuu dadka niyad jabsan iyo dadka dhibaatooyinka noocan oo kale ah ay ku dhaceen la talinaya aaday u mahadsan tahay. Haddii haweeneyda taladeeda aynu u nimaadno, afar shay ayaynu kula talin lahayn. Marka koowaad, qalbigaaga inaad u furto oo aad ka ducaysato waalidkaaga, oo halka xumaanta iyo cuqdada aad uga hayso gaar ahaan hooyada inaad ka saarto jacayl aad ugu beddesho. Marka labaad, istiqfaarka iyo dembi dhaafka inaad badsato oo ilaahay toobadkeen aad ula timaado dembigana aad ka murugooto. Marka saddexaad, inaad niyadaada aad isku dhigto, aad dejiso oo sheekadaada aad furato oo mustaqbalkaaga nololeed aad caadi u raadiso. Marka afraad ee ugu dambeeya, arrinta aad ka warwarsan tahay, inta badan arrintaasi haddii la isguursado oo lamaanuhu marka hore ay isku qancaan oo guuru u dhaco, wixii markaa qofba ilaahay qofka kale uu ka siiyo inuu ku qaato oo duuduub ugu qaato ayuunbaa muhiima. Marka wax badan walwalsaa u sii weyn oo maanta noloshaada guurka kuu diida oo dhulka aad iskula dhacdo, arrintaasi yaanay ahaa in qofka isku qancdaan. Waxadda haddii uu wax kaa dareemo in laysaasturo oo laysku ceeb qariyo ayaa muhiima. Dhaqankeenna iyo raggeennuna arrintaas waa mid goobanimo weyn ku leh, waa mid ay yaqaanaan. Marka noloshaada hore uga sii socon ku leelahay afartaa qodob baan kugu soo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.